iyokuba kaleoodhamaystiran wararka naga soo gaaraya gobolka jabada hoose ayaa sheegaya in dagaal u dhaxeeya ciidamada daraawiishta jubbaland iyo kooxda al-shabaab uu maanta ka dhacay duleedka magaalaxebeedka kismaayo ee gobolkaasi dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada jubbaland ay weerar toosa ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen al-shabaab oo ku taala deegaanka buuloxaaji oo hoos tagta magaalada kismaayo waxaana halkaasi ka dhacay dagaal folkafola eelo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado waxaana ka dhashay khasaaro soo kala gaaray labada dinac balse lama ogaa inta uu gaarsiisan yahay saraakiil ka tirsan jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa guule ka sheegtay dagaalkaasi waxayna sheegeen inay ku beegsadeen goob ay isku aruursanayeen al-shabaab islamarkaana ay ku gaarsiiyeen khasaare dhexaadleh sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in al-shabaab ay duulaanka ku qaadeen ay qorsheynayeen inay soo weeraraan fariismahooda iyo kuwa ciidanka dowladda balse ka hortageen kadib xogo ay ka heleen dadka deegaanka ayna soo afjareen xaaladda ayaa haatana mid kacsan waxaana dhaqdhaqayo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemaya aaga magaaloxeebeedka kismaayo ee jubbaland buulaxajiyo halka lagu dagaalamay ayaa ah deegaan marbad dhinac u gacangala al-shabaab iyo jubbaland oo marar badan kuwada dagaalamay halkaasi si kastaba kooxda al-shabaab ayaa deegaankaas ka soo awaabisha weerarada inta badan lagu qaaday fariismaha ciidamada huwanta ee ku yaalla gobollada jibbooyinka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamze cabdibarre oo xalay ka qayb galay munaasabad ka dhacday tayaatarka qaranka islamarkaana lagu xuseeyey dadkii lagu leyey qaraxii zobe laba ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday قار كم يدا علماء الصوماليين دم يلدا مقدشة حمزة يا كوي ذي أنت بدن علماء كوسوجان مساجد ذا كوي علماء يلدا مقدشة إن أيك جابين دور كودا كوي عدن لدجالن كار شباب رد الزرها يا شيء إن مرنا أي سن كهلين دبات ذا يو جماد كأي كوه ذا كوهيسو دتك شعب كا إلا لين يوم علن كستا سدوا هذا الكود دجاي sidoo kale waxa ugu baaqay in culimmadaas ay guryahooda iska joogaan haddii aynan ku dhiiran karin al-shabaab isagoo tilmaamay in la geyn doono culimmo ka hadasha ugu dambeen wuxuu ka dalbaday culimmada soomaaliyeed inay iska dayaan cabsida ee ay ka hadlaan xaqiiqda dalka iyo dhibaatada ay wajahayaan dadkooda hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka uu ka socdo gulufdagaal oo ka dhana al-shabaab kaas oo markii ugu horreysay ay ka qayb qaadanayaan agnwasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda soomaaliya cali maxamed cumar balcad oo waraysii cusub bixiyey ayaa ka hadlay dooda ka dhaltay dhabarjebintii lagu sameeyey xildhibaan marwo cabdibashiir oo isku sharaxday kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka kaas oo looga adkaaday cali balcad ayaa shaaca ka qaaday in arrintaas ay dowladdas u samaysay ayadoo oo fulinayso ballan ay ka qaadeen dawladda tanzaniya islamarkaana ay ka soo baxday soomaaliya wasiira duwlaha ayaa sharaxay waxa uu yahay ballanqaadkaas wuxuuna sheegay in tanzaniya iy horay ula soo xihiirtay soomaaliya ayna ka dalbatay inay ku garab istaagto ku guulaysato xilka madaxweynaha baarlamanka adduunka taasina ay sameeyeen sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in markii hore aysan soomaaliya u sharaxnayn kursigaas balse mar dambe oo laga joogo laba bilood ay isu soo sharaxday xildhibaan marwe cabdibashiir oo ka tirsan baarlabaanka federaalka soomaaliya sida uu hadalkuu dhigay balcad oo sii hadleeyay ayaa tilmaamay in go'aanka wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan kan xukuumadda ay la wadaageen baarlabaanka ugu dambayn la ysku raacay inay tanaasusho gabadha uu u tartamaysay soomaaliya sidaasna lagu fuliyey ballanqaadkii tanzaniya soomaaliya waxa uu sheegay in arrintan ay ku beddelinayso

hoggaanka baarlabaanka adduunka xildhibaanada oo soo laabatay islamarkaana bixisay waraysi ayaa hudheeda dhabar jebinta lagu sameeyey ku eedeysay guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda soomaaliya wararka naga soo gaaraya gobolada dhexe ayaa sheegaya in haatan ahlusunna waljamaaca ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday deegaanada maamul goboleedka galmudug oo markii hore ay dagaal culusla galeen dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa horkacaya hogaamiyaha guud aahlusunna waljamaeca macalin maxamuud sheekh xasan oo maalmo ka hor gaaray magaalada dhuusmareeb ilweeray loo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dhaqdhaqaqyadan aysan ahayn kuwa ciidan ama siyaasadeed balse ay yihiin kuwo caadi ah oo uu macalin maxamuud ka wada deegaanka maadaama uu ka soo jeedo una soo helgamay xureynta dhulkaasi hogaamiyaha alusunna ayaa haatan gaaray deegaanka hushe ee gobolka galgaduud halkaas oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen culimmada deegaanka macallinka ayaa waxaa socdaalkan ku weelinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka galmudug sida guddoomiyaha degmada buusmareeb xildhibaano iyo wasiiro kuwaas oo ka mid ah xubnaha lagu soo dhaweeyey magaalada huurshe ulujeedka uu hogaamiyaha ahlu sunna u tagay halkaas ayaa ah inuu ka qayb galo siyaaro lagu qabanayo deegaankaasi wuxuuna ku mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey ahlusunna ayaa horey dagaallo ula gashay galmudug in kastoo markii dambe dagaal looga saaray magaalooyinka dhuusmareeb iyo guurceel iyadoo mar dambe laga heshiiyey wixii dhacay si aysan mar kale labada dhinac ugu dagaalamin gobollada dhexe ahlu sunna oo horay xubno uga yeelatay galmudug ayaa waxaa lagu xusuustaa sida ay al-shabaab ugu xoraysay gobollada dhexe ee dalka gaar ahaan aagadhuwsmareeb bengiga ziraad katalim ee turkiga ayaa laan ka furtay magaalada muqdisho isagoo noqday bengigii ugu horreeyey ee caalamiy ah ee dalka ka howlgala inka badan konton sanno kadib waxaa sidaa siyaxaddii sheegay benkiga dhexe ee somaaliya bengiga dhexe ayaa sheegay in howlgelinta benkigii ugu horreeyey ee shisheeye ee soomaaliya ay xoojin doonto ka qaybta maaliyadda ee dalka iyado oo kordhinaysa fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee u dhexeeya dalka iyo saaxiibadiisa ganacsiga benkiga dhexe ee soomaaliya ayaa bishii julay dki waxa uu siiyey laba ruksadood oo shaqo laba banki oo caalamiyah zaraadka tallin bank iyo bunqeya misre ee masar kadib hannaan xusi oo ballaaran zirad kataliim waa bengi ay dowladda turkiga leedahay oo xubin ka ah kooxda zerad fainance group oo ka howlgasha labaatan waddan oo kala duwan lehna shan iyo toban shirkadood iyo toddobaiy labaatan laamood oo dibadda ah guddoomiyaha ayaa sheegay in bengiga dhexe ay weli ka go'an tahay

in ay ka hor bannaanbaxaan xafiisyada iyo xarumaha maamulka iyagoona dalbanaya in si nabdoon guryahooda loogu soo celiyo lahaystayaasha dadka bannaanbaxa dhigaya ayaa raisul wasaarre benjamiin netanyahu iyo galihiisa wasiirrada ku eedeeyey in markii hore ay dayaceen amniga lahaystayaasha xilligii la kafaalanayay haddana aysan wax gorgortan ah ka gelin sidii dadkaasi dhib loogu soo celin lahaa oodislamarkaana ay khatar gelinayaan noloshooda bacdama uu maamulka kordhiyey howlgalladiisa gaza dadkan ayaadalbaday in maamulkuujoojiyyduqymhabhsndadkan ayaa dalbanaya in maamulka uu joojiyo duqaymaha bahsan ee maranka gaza waxaa dadkan walaaca ku kordhiyey ayaa ah iyadoo ururka xamaas uu sheegay in dad hor leh oo ka tirsan maxaabiista ay ku dhinteen weerarada sii kordhiya ee israa'il ka wado gaza tirada dhimashada ee la haystayaasha ayaa gaartay konton qof qoysiska la haystayaasha ayaa dalbaday in maamulku uu sameeyo maxaabiist iswadaarsi israa'iiliyiinta lla haysto oo tiradooda ay gaarayso laba boqollabaatan iyo sagaal qof ay sid nabadda ugu soo laabtaan guryahooda ra-isul wasaaraha israa'iil benjamin netanyahu ayaa goor dambo xalay ahayd la kulmay guddi ay iska soo xuleen qoysaska iyo ehlada lahaystayaasha kadib markii ay ku hanjabeen inay bilaabayaan mudaraadib waaweyn oo dadkuna ay ugu baaqi doonaan in waddooyinka magaalooyinka isugu soo baxaan si loo helo cid damaanad qaada in lahaystayaasha aanay waxyeello ka soo gaari doonin duqaymaha hawada iyo howlgalka dhulka ee lagu samaynayo gaza raiisul wasaaraha ayaa xubnaha guddiga ugu laab qaboojiyey in ay samayn doonaan wax kasta oo suurtagala si dadkaasi ay guryahooda ugu soo laabtaan raiisal wasaaraha ayaa tilmaamay in howlgalka dhulka ee gaza uu muhiimaddiisu yahay sidii loogu soo samato bixin lahaa lahaystayaasha haddana uu fahmi karo cabashada qoysaska maxaabiista qoysaska lahaystayaashaah ayaa wakhti siinaya maamulka iyagoona eegaya tallaabada u qaadi doono ka hor inta aanay bilaabin dibidbaxyada ay ku hanjabeen hogaamiyaha ururka xamaas marinka ghaza yaxyaa sinwar ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay sii daayaan maxaabiista isra'eliyiinta waa haddii israa'iil ay oodda ka qaadayso dhammaan maxaabiista falistiiniyiinta ee ku xiran xabsiyadeeda kuumnaan falistiiniyiin ah ayaa ku xihan sagaal iyo toban xabsi oo ku yaala israa'iil iyo mid kale oo ku yaala daanta galbeed la haysto haddii labada dhinac ay haatan sameeyaan heshiis maxaabiist isdhaafsi ah ayaa wuxuu noqon doonaa heshiiskii ugu weynaa ee maxaabiist iswadaarsi ah ee dinacyadaasi dhexmara intaasansm markad kala socotsta